daawa yaal ku soo dhawaada calansida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gombeelka fura oo daawarka ugu dambeeya xiisa leh warden deg ah oo goor dhow lasoo qoray qatar oo amartay in ra-iisul wasaare xasan cali khayr is casilo kadib safarkiisii ugu dambeeyay ee habeen hore oo kaga soo laabtay dalkaasi qatar ayaa waxaa la leeyahay cadaadis xooggan ay ku saartay in qatar oo ra-iisul wasaare xasan cali khayr is casilo si halkaasi mucaaradka dowladda federaalka soomaaliya ay san xoog u saarin in ay kala wareegaan doorashada soo socota hase yeeshee ra-iisul wasaare xasan cali khayr miyuu aqbalay maxaysa kulankii yaa ka dambeeyey inay wada kulmaan madaxdii shalay wada kulantay hase yeeshee xog sir ah oo kasoo bixayso warbaahinada qaar ee dalka ayaa sheegaya xasan cali khayre dowladda qatar oo khayre ku amartay inuu iscasilo iyo madaxweyneyaashii hore ee shalay farmaajo kula kulmay oo dalbaday in ra-iisul wasaaraha la bedelo isla markaasina sheekada ay noqoto mid siman maadaama ay mucaaradka iminka xoog badan yihiin ee dowladda qatar ay ka cabsi qabto hadhow haddii mucaaradkaas qabsadaan xilka ee qatar danaheeda gaarka ay ka waasho dalka soomaaliya safarkiisii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo ku tegay waddanka qatar waxay dowladdaasi ka codsatay inuu iscasilo maadaama uu mucaaradka xoogaystay in madaxweynaha la bedelo oo doorasho kale la qabto ay adag tahay ayaa laleeyahay isla markaasina ay degan tahay hase yeeshee ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo arrintaasi aan la ogeyn waxa uu ku jawaabay keliya inuu iscasilo qatar kama aysan dalbanin ee waxa ay usoo jeedisay ra-iisul wasaare xasan cali khayre inuu xilka madaxtinimada isku soo sharaxin 2021 taas bedelkeedana la siiyo lacag aan la xadidin oo aad u farabadan isla markaasina malaayiin doolar sida la sheegay hase yeeshee ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo laga codsaday inuusan isku soo sharaxin xataa 2021 doorashada madaxtinimada iyo iminkana hadda iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimada ayaa lagu yiri warbixin qarsoodi ah oo lasoo daabacay mucaaradka iyagana turkiga iyo qatar ayaa ka dalbaday in xaaladda la dejiyo kulankii shalay ee saddexda geesoodka ahaa ee dhexmaray madaxweyneyaashii ee dalka soo maray sheekh shariif sheekh axmed xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne farmaajo dooqooda keliya ma uusan ahayn in ay kulmaan waxaa ku amray dowladaha iyaga kala taageera ee ah qatar iyo turkiga hase yeeshee kulankaasi wuxuu ahaa la leeyahay waa mid ay soo agaasintay dowladda qatar iyo turkiga si ay uwada kulmaan madaxdaasi hase yeeshee warar dheeraadi kama soo bixin in casilaadaasi ra-iisul wasaare xasan cali khayre banaanka ay timaado qatar iyo turkiga waxa ay ka walaacsan yihiin in ay haddii dagaalka xukuumadda iyo mucaaradka uusan sii ahaado ee fursad weyn u tahay ee ka faa'iidaysanayaan imaaraadka carabta oo kor ka daawanaya waxa ka socda soomaaliya iminkana ay tahay kuwa dabka isku sii shiraya ayaa warbixinta lagu yidhi hase yeeshee lama oga sababta arrintani keentay iscasilaadda ra-iisul wasaare xasan cali khayre inay ka dalbadaan qatar iyo turkiga hase yeeshee wararkaasi dib ayaan ka ogaan doonaa hase yeeshee suuqa ayuu ku jiraa maanta wixii ka soo baxna dib ayaa kala socon doontaan carinsida media fadlan subscribe saaro gombeelka furo oo daa wararka ugu dambeeya warbixintana waxaa kasoo xiganay wargeysyada qaar ee kasoo baxa magaalada muqdisho ayaa saaka qoraya dhinaca kale sheikh somo oo sheikh umul dartiis dad badan ayaa qabri ugu jiro muqdisho muxaadaro kuma qaban kara ayaa lagu yiri hase yeeshee sheikh somo oo ah wadaadada ugu sareeya dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho afhayeenkooda ayaa waxa uu leeyahay sheikh umul kuma qaban karo muxaadaro magaalada muqdisho sheikh cabduqaadir sheikh maxamed sheikh abuukar sheikh somo oo ah afhayeenka golaha guud ee culimada soomaaliya ayaa ka hor imaaday muxaadara oo la sheegay inuu beri garoonka engegiriisow ee magaalada muqdisho ku qaban doono sheikh umal oo dhowaan soo gaaray magaalada muqdisho kana qayb qaatay fatahaadii wabeeliye ku dhuftay gobollada kamid ah dalka soomaaliya hase yeeshee waxa uu doonayaa inta uusan sheikha ku laaban magaalada nairobi inuu muxaadaro aad u weyn ku qabto garoonka muqdisho sheikh somo ayaa sheikh umal ku eedeeyey inuu sabab u yahay isaga fidnada iyo musiibada ka jirta dalka isla markaasna aan la aqbali karin inuu isaga qabto muxaadaro ka hadlayso fidnada iyo sida loogu hortagi karo musiibooyinka ayuu yidhi sheikh samow ayaa sheikh umul ku eedeeyey inuu faafiyo caqiido qaldan isla markaana uu culimada ahlu sunna ka aaminsan yahay inay yihiin dad gaala ah hase yeeshee sheikhan sheikh somow oo ah nin oo ahlu sunna ah ayaa waxa uu kasoo horjeestay iminka sheikh umul inuu muxaadaro ku qabto wuxuu sheegay in culimo badan uu u gaalaysiiyey dartiis ay khabri ugu jiraan dadka muqdishona ay og yihiin arrintaasi ayuu yidhi sheikh somow ayaa sidoo kale sheikh umul ku eedeeyey inuu dhiiro geliyo ururka al-shabaab isla markaasina uu aaminsan yahay xaqiidadooda ayuu yidhi sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inuu xalaaleeyey hilibka waraabaha ah sidaa darteedna aan laga dhagaysan karin muxaadaro uu jeedinayo inta uu ka toobad keenayo dhammaan waxyaabahaasi isagoo intaasi ku daray inaysan jirin fidno ka weyn in dadka laga lumiyo caqiidada saxda ah ayuu yidhi dadka muqdisho ayuu ugu baaqay sheikhan inaysan ka qayb gelin muxaadaradaasi
wuxuuna dawladda Soomaaliya ku eedeeyay inay sameysay qalad weyn oo ah in telefishinka qaranka oo ah meel dadka laga hanuuniyo lasoo geliyo Sheikh Umul oo sheegayo inuu qabanayo muxaadaro ku saabsan sida looga hortago musiibooyinka fidnada ayuu yidhi Sheikh Soomow. Hase yeeshee arrintani ayaa la ogeyn inay dhaqangeli doonto maadaama Sheikh Umul oo ay filla Soomaaliya taageero weyn u hayso islamarkaasina ee gilgishay taageeradiisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaa la ogaan doonaa inuu Sheikh Umul halkaas ku qabto muxaadaradiisa. dhinaca kale haddii aan u wareegno dowladda federaalka Soomaaliya oo warbixin xasaasi ah ka soo saartay dilkii shalay la dilay gabadhii caansaneed ee ree ilman hase yeeshee warbixin dheeraada ayaa wasaaradda warfaafinta ay soo saartay. Wasaxafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu cabaareeyay dilkii shalay gudaha xarunta xalane ee magaalada Muqdisho lagu geystay ilman ee elmas ilman Cali Axmed. dowladda Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka tacsiidaysay geeridii ku timid geeridii naxdinta diraanyada lahayd ee ku timid eheladii ay ku timid gabadhaasi ee ugu tacsiyaday eheladii iyo saaxiibadii ay ka geeriyootay elmas elman. waxa ayna dowladda sheegtay in ay socdo baaritaan ku aadan sida uu u dhacay dilkaasi elmas hase yeeshee baaritaan xooggan oo ku socdo. wasaxafadeedka ayaa sidan u dhacay dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cabaareynaysaa ficilkii lagu dilay elmas elman oo maanta oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta xalane. marxuumadda elmas elman waxay ahayd gabar da'yar oo u ololeysa xuquuqda aadanaha islamarkaana ahayd diblomaasi Soomaaliyeed oo kasoo shaqeysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa lagu yidhi. sidoo kale aabaheed oo isagana lagu xasuusto kaalintii uu ku lahaa ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo nabadda, isaguna sidaasoo kale ugu dhintay difaacidda xuquuqda aadanaha iyo raadinta nabadda xasiloon oo ka dhalata dalka Soomaaliya. dowladda Soomaaliya waxay marxuumadda elmas allaha ugu baryaysaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo samri iyo iimaan ka siiyo qoyskii, qaraabadii, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday gabadhaasi da'da yareed, ayaa lagu yidhi warsaxaafadeedka. ugu dambeyntii dowladda waxay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaysaa inuu socdo baaritaan adag oo loogu soo qabanayo cadaaladda lagu horkeenayo ciddii ka dambeysay dilka gabadhaasi qiimaha badan lahayd islamarkaasina xuquuqda u dooli jirtay. ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun afhayeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya mudane Ismaaciil Mukhtaar Usmaan ayaa lagu yidhi warsaxaafadeedka. hase yeeshee warar dheeraada ayaa soo baxay oo laleeyahay kadib markii shalay ay dhimatay xabadii laga soo saaray waa xabada ay isticmaalaan amisom. hase yeeshee waxaana la ogeyn inay xabadaasi ay kasoo dhacday gudaha xalane iyo banaanka xalane. gabadha markii ay xabada ku dhacayso waa ay soo socotay islamarkaasina xalane ayay kasoo baxaysa gadaalna ayay kaga timid, ayaa laleeyahay. hase yeeshee xabadii ayaa laga soo saaray oo laleeyahay waa xabad ay amisom ay leedahay. allah u naxariisto ayaa leenahay gabadhaasi xuquuqdan aadanaha ayay u shaqeeyay ay u doodaysay aabaheedna sidan oo kale ayaa loo dilay oo halkaasi Muqdisho ayaa lagu dilay sanadii hore. dhinaca kale xarimyaray hal mid keliya ayaa naga hortaagan doorasho qof cod iyo oo ka dhacda dalka Soomaaliya. gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Ibraahin Xaliime Yari ayaa ku adkaysatay inay Soomaaliya ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah islamarkaasina madaxweyne rasmi ah ay shacabka Soomaaliya soo doortaan. haddaba qof kastoo shacab ah waxaa la doonayaa inuu halkaasi codkiisa ku rinto si uu halkaasi madaxweynaha uu rabo u soo doorto. gudoomiyaha oo waraysi siiyay BBC-da ayaa sheegtay inay waxa keliya ee hadda ka hortaagan ay tahay hanaanka ay ku dhacayso doorashada qof iyo cod ah oo ay taalo baarlamaanka uu meel mariyo sharciga Diseembarta soo socota. taa oo keliya ayaa naga hortaagan mar hadday baarlamaanka ay sharciyeen arrintan waa sii howlgelaynaa oo waa ay dhacaysaa doorashada, ayay tiri. waxay sheegtay in haddii sidaasi ay dhacdo ay guddiga diyaar u yihiin in bisha Maars ee sanadka cusub ay bilaaban doonta diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo cod ah, ayay tiri. dastuurka ku meel gaarka ah waa jiraa, sharciga guddiga doorashada uu ku shaqeynayo waa jiraa, waxaa naga maqan sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka hor yaallo oo noo madalsan in aan helno bisha soo socota ee Diseembar talaabada xigta waxa waaye in aan sameyno diiwaangelinta, ayay tiri Xaliime Yare oo ah gudoomiyahaasi. somaliland waa gooni, waxaa jira goobo ay al-shabaab maamulaan oo dad badan ay ku sugan yihiin, balse hase yeeshee Xaliime Yare ayaa sheegtay in qaabka ay doorashada ugu dhici doonto dhulka ay maamulaan al-shabaab ay somaliland lagu qeexi doono sharciga doorashooyinka oo haatan hor yaallo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la doonayo inay ansixiyaan. siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku cadaadinaya dowladda federaalka Soomaaliya inay shaaciso nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, islamarkaasina soo bandhigto qorshaha lagu hirgelinayo.
hase yeeshee mar hadii ay baarlamaanka codayaan waxaa muhiimadda gooni ahay saari doonaan guddigan inay soo shaaciyaan nooca doorasho ay tahay isla markaasina waa la arki doonaa haddii ay ku qancaan maamul goboleedyada oo inta badan diidan inuu dalka iminka diyaar u ahayn qof iyo cod inuu ku dhaco hase yeeshee ay diyaar u yihiin doorasho dadban oo sidaas la aligeed baarlamaanka laaluush la siiyey isla markaasina qofku rabo ugu shuba ayaa laleeyahay ama sida uu madaxweyne farmaajo kusoo baxay hase yeeshee arrimahaasi dib ayaan ka eegi doonaa daawad yaa nala jooga oo warbixinaha ugu dambeeya aan soo daabici doona si aad u heshaan subscribe saar oo mobeelka furo si aad u heshid notificationka warbixinta aan soo dhigno